وعرضنا على بيشيغنو ريتشو بلان مرحلية بلان بيشيغ مرين لابد اكتوبر باهايد مالنتي موالم اكسماعيل لغوتي مالنتي يا مالنتي فرق يؤد حيوية ودواتي على صومر لقفن يوقرن هيا وحان صومر هي الدواشيسين لوان قرن هنا او محاكين هيا بيشي بلان وحيد صالة وطال صوماليا وايو عمال مجتمع الصوماليات كل يد ودقية هي خلاف الصومالية الرياضيين أنا لك الرمالها أساس كيوية وكمتاي تاساو حي كانتاي إنا الرايين هشيسين ديو هشيسين اسكو حمد اسكو كينيس أين تاي وحا أساس كيوية تبالان اسمي هذا وادقرا لسان مركي أدعي دور الشيخ مدان كور ريسي حتى انتو عليس عن لكو لاني يوحي عن كلاك يوحي عن كلاسو كسو مرهي سوية هاي سلا درادت ما أنت رجع بالله وامد وحن ديارنا هاي عد كستا أو احتبنا لسا أو حشيلنا لسا إلى أن الله هذا الله لا فريسنا لا حاجونا قنعنا إن فكرك اللي يمكن يدوي هذا ما لكن حيالها قاركو ما هو حلو يقول قلتوا يكره أنا عد كلا سلام كره سما ما أنت دورش هذا رجع بالله دورش هذا سوى هذا ما وحلاه ولا حلاه شعب كريج ولا نجوا دارشة سلاستة سو سلاستة بناو بعوة دير الدفع ولا الكه دير الدفع ولا الكه ما لنتا دارشة بعوة وان شيء من باقة ان شيء من اللي وان دون اللي إلى دير الدفع ولا الكه يجيب ولا نكوا ولا حلاه وحيالا الله يسكوها يو لقى ولا شقيه وحدن تجوده laga wada shaqeeyo isku aragti laga noqdo Soomaaliya marxalad ay ku jirto sidii loo gudbinaa ma noqon karaysa dowladnimada Soomaaliya fikir qol ku urursan oo qof u leeyahay aniga aydi oo wax dadka ka dhaxaya shakhsi ma oran karo shakhsina ma keeri karay waxaan u baahanahay inaan ku wada hadalo ama aan ku heshiino ama aan ku wada socono waa dastuurka waddanka u yaalla ama ku federaal ha noqdo oo dowladda dhaca ama kan state ka ha noqoto سواء عيها وحددك هاي كرايا لكن تعبير أما فكر قفلية هاي وحيا الله بنا سنين كرايا سؤال يوانونا مرحلة دي سامرت بداتنا يسوي بابي ما يمشى كسو بحر بابها كوية الله سيا درادة وحانا بنا وشاونا دولة دي سوالانيا إنا هو ذهب الله وحال سوالي يوم بجارو ودتك وذهب الله ويحالي جاري كرا هرمر iyo midnimo iyo meesha aanu socono iyo hoggaano maanta markaan ka soo qaadno shabaab laba sano ka hor awooday lahaayeen maanta saddex good ay ka laba laabatay maxaa keenaya in lala dagaalo waxaa looga doorbiday dhaqaalihii iyo ciidankii iyo wixii la sabay laa ku dhigeed in waddanka dib loogu celiyo lagu burburiyo dowladnimadii soomaaliya waxaan is leeyahay way marin habaabsan tahay mas-uuliyadda maanta jirta waxaan leeyahay dib ugu noqdo xisaabtama oo fiiriya oo shalay meesha aad ugu timaadeen iyo sidaad ku timaadeen iyo waddanku meeshuu maray iyo meesha aad taanad kaga tagtaan dib fiiriya oo waxaad garataan wadatashi wada shaqayn isfahan walaalow intaas wax loo qaban karaa qofna fikir uu leeyahay oo gaara waxba kuma samayn karayo waxaa maanta jirta lasoo gabagabeeyey shir aan filayo inuu yahay kii afraad ee isagoo kalaa oo somaali bartnership forum la yidhaah kii ugu dambeeye xabar lagu qabto waan garanaynaa siduu ahaa julaay iyo meesha uu ka soo baxay 2015-kii iyo waddanku marxaladda uu xilligaa marayay maanta waxaad arkaysaa waa la qabtay shir baa la qabtay waa leeyay waxaa la isu keenay safaarado beesha caalamka ee dowlad goboleedyadu waxaan filayaa puntland iyo jubbaland labadooda ka maqnaayeen waxaa laga hadlayaa waa dan soomaaliyeed dan soomaali baan isu keenayaa kolba inta ii joogtaa soomaaliya masalaadeeduna waa intaa wax saxa maa waxaan filayaa shirkaasi shir marin habaabsan buu ahaa beesha caalamku beesha caalamkuna waxaad moodaysaa inayna wajahayno waxa dhabta ee taalla in wax lagu sii kala fogeeyo macno ma samaynayso waxaan dowladda kala hadalay oo beesha caalamkana u sheegnay arrinta deynta cafiskeeda qof walba soomaaliya deyn lagu leeyahay ay tahay arrinta la dagaalanka shabaabka horumarinta waddanka la gaadhayo waxaasoo dhan
aan ka wada shaqayno waxaan dowladda ka wada hadallaynaa meesha laga hadlayo waxaa laga hadlayaa diyaaradaha ha la xiro dadka ha la goobeeliyo hooyada umusha adeegooda ha loo diido garoonka waxaa soo maray qof kismaayaa ka tagan wax geed ka timiyo viisa loogu dhufanayo ama waxyaalaha loo baahnay laga diidayo ama waddan kale laga dhigayo waxa ay raadinayaan waxaanaan mar raba qaadanayn oo jubbaland inay tiraahdo si kalaan u tashaan inaa soomaaliya xal baan ka yeelay maya midnimada soomaaliya annagaa u taagan annagaa keenayna annagaa ka shaqaynayna cidna laguma gabanayno insha allah waan leeyahay arrintaas dib ha looga noqdo dowladda soomaaliyeed xaqiiqada intay mas-uuliyiintooda kusoo noqdaan xaqiiqada ha fahmaan oo waddanku meeshuu ka yimidna ha garteen meesha uu u socdana waa inay gartaan waxaan aada waa xumahay mas-uuliyiin inintii laga xaniyo safarkii la yidhaahdo meeshaama tegi kartaan bal shacabka la cunaqabatay inay iska daayay maandhay waxaan dhegeysanay sheekh shariif oo ka hadlaya 2006 garoonka markii aan furayna maxkamadihii ee mas-uulka ahaa iyo sidii loo furay iyo sii ayahay in la yidhaha maanta garoonkii kismaayo ma aadan sidoo kaga baxaysa oo garoonka waa la xidhayaa oo wax moosifa waxaan soo dhaweynayaa isbahaysiga odayaashii siyaasadda iyo axsaabtu ay isugu yimaadeen muqdisho ee ay ku baaqayaan badbaado qaran weli waddankan la badbaadiyo waan ku darayaa weliba baaqooda in la xoojiyo in soomaali laysu keeno in la qabto shiriyeyno badbaado qaran waan soo dhaweynaya aada baynay muhiim u tahay dalkaani dadka ka naxaya inay isweydiiyaan meesha u socdo oo arrintaa iyadaa ay ka fiirsadaan oo waxaan soo dhaweynin amniga waxaad garan karaysaan maanta meesha uu marayo iyo xaaladiisu meeshay taagan tahay waxaad garan karaysaan amnigii waddanka ee laga shaqaynayo iyo shaaab in lala dagaalamo waxaa laga doorbiday in la furfuro ciidamada in shabaab hubka loo geeyo in wax waliba gacanta uu ka baxo waxyaalaha qaarkood oo dhacaya wax saxa ma aha wax dowladnimaha ma aha wax waddankaani uu kusii socon karayo ma aha waddankaani waxaan isleeyahay in gacmaha layska qabto u baahan yahay maanta sidaan waxba kama si socon karaan aan u soo noqonno dhowrkii maalmood ee isu dhaweysa inta qarax iyo inta dagaala dhacday waad garanaysaane in shacabka laga badbaadiyo dhuwaayada oo waxa dhabta aanu ka hadalay intaan usoo jeesano amniga aan ka wada shaqaynayo halayska daayo waxa maanta laga shaqaynayo iyo waxa aan maanta ka tirsanayno arrinta federaalku 2015 markii uu dhacayo shirkii kan noociisa ahaa xamar uu ka dhacay waxaa wada fadhiyay dowladdii oo dhammaystiran oo baarlamaankeedii iyo madaxdii oo dhan leh maanta dowladda la rabay inay federaalka sii xoojiso waxay maraysaa aadaataan raayada qaarkood oo in la yidhaahdo confederaal oo kale oo hadda sida dowladda imaaraadka keliya u dhisan yihiin inay dadkii soomaaliyeed qaarkood ku fakarayaan nooca federaalku inuu sidaa noqdo soomaaliduna waxay wax badan ka fakaraysay oo laga hadlayay in badanoo ka mid a dadkii horaa wararmaan federaalkani dan inoo ahayn aan hal waddan oo sidiisii horaa oo dowlad santara oo sidaa aan ku soo noqonno wax dad badan oo soomaalida ay ku fakarayaan bay ahayd laakiin haanta haanta arkaysaa biyo ma celinayso marka la arkay nimankani say u fakarayaan iyo caqliyadda maanta cidda mas-uuliyadda haysa ku jirta say tahay miyayna u muuqanayni dadku inay wax kale qalbigooda ku soo dhacaan oo dareen kale ay qaadaan way ku soo dhici karaan laakiin ma hadda kuma fakarayno kuwana soo dhacaysa waxaan rabnaa in dib loo noqdo oo dadka soomaaliyeed maanta sida uu hoggaanku u socdaayo si saxa ma ahe dib arrintaas looga fiirsado haddii la haydhaa dhaqaalaha waddanka ka soo baxa haddaan la helin isla xisaabtan maanta dhaqaalaha waddanka la keenaa been waa jirta beesha caalamku ay bixiso waxbarasho leh ee caafimaad leh tababare iyo ciidamo leh waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa anu markaan jubbaland ka hadlay labadii sane ugu dambeysay ee dowladdan ay jirtay waxaan odhan karaa waxaasa idinka soo gaaray ma jira hala yaraatay wax kastoo soomaali ka dhexeeyey oo la bixiyo deeqa ahaa uu soo gaaray dowladdaasay ku ekaayeen mana soo dhaafo fila soomaaliya ay ku egtahay waxaa hadda ay uga sii dareen nabaatan markii loo doodanay hay-adii soomaaliya soomaaliya lagu soo celiyo maanta cunaqabatay inta loo geystay aad arkaysaan waana xaq ay isteegyadii yeelan doonaan oo ay leeyihiin
إنه هو قيبت ولا كما أمران هدي إلى إلى وإن إمن دونتا إنه دب لها والله أولي إسوي ديو من اللي يؤمن كرا هولا صوماليا إيه وحك السيئين صوماليا أولادها لبان كما أنت مسؤولية دوضن كهية إما عائفة كرية وحان سنوه أولي يؤمن كرا لبان هلان كرا كسو داران مايو وحان روائنا كسو يروني تبلان شلنا والهدل إيه نبضوان منو إيه سكيري صوماليا دوك شقيريس ما أنت أنا وحان ديارنا دولة صوماليا إيه عدكستا وحان نبضا وانا سئلان والهدل لدولو عدكستا وريد تبلان التلاشو كتير توحان رباني هرفا بيسان والله حاجون ورسقان عنو تبلان مرنا كمية إيهان إيسو إيه إدادك الله تشهطوه نبضا كشقيسو أن مدى السؤول لنا وطاها لها رج ولا لا يوحو كلنا نتشلو ولا تشي إسعافيس ولا هذا استهدلين إسرائيل لقلين إنت حسادتك دوغي كاريسي بلد سؤالي ولا هو الحنو باغينا مر لواضي مصد حاد ولا هو البانديار منها شب الله يلا حق للدستور كيرا يلا حق للدورة شرورة يلا حق للعدة ودورتيني هجامسو يلا حق له إلى كتر السمسير كذا دولة فضل على كان حموضة إلى مرنا إلى نديين بدك سؤال ونويجين أنا كل هذا والله ميس كذا هذا الكان سوى ما هم إنه وصامارية والعد كان يريد حشرين والعد كان لا يورين هاي ما حكم هنا مر بالدستورك أدان دورة شكا لنا لا وكل هذا والله لا وكل ولا تردان كل هذا لني هدي سياسات كذا لا والله هلا يلا